marka hore waxaan rabaa Alla subxaanahu wa tacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay caruurtaan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariisi jalno hasiyo Alla subxaanahu wa tacaala awooddaas kale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joognayn, sababtay u dhinteen oo loo beegsaday waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta maysan dhinteen. Marka caruurta waxaan leeyahay aabayaashiin iyo waalidiintii waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qof kasta waajib ayaa ka saaran caruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraaddeen in laga war haayo oo isha lagu haayo la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadasa oo na saaran. Marka waxaan leeyahay caruurta mustaqbalkood ogaan doontaan insha allah, idinkana waddadaasoo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajaynayaa markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas waxaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah, wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax ku sii darana, waa uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay caruurtaas waa caruurteennii, insha allah caruurta waa ka warhaynaynaa insha allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro, mar kastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo soo gurmuda caruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan. Ay ugu horeyso caruurtan buliiska, agoonta buliiska ha loo soo gurmado, gacanta ha lagu haayo. Waa caruurteennii, waa ubadkeennii. Insha allah iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee General Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qaybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad ayaa